يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. xalqadda shanaad ee ka mida xalaqaadkeennan callamatnii aayadii waxay bartay waa qowl llaahi subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya munaafiqiinta uu yidhi yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya munaafiqiintii dembiyey geli jireen. dembiyadooda waxaa ka mid ahaa inay ku dhawaaqaan, ay ku tiraabaan hadalla ay ku dhibayaan nebi maxamed calayh isalaatu wasalaam, sida inay yidhaahdaan cid walba uu iska maqlaya, cid walba uu iska dhegaysanaya, hadalka iskama shaandheeyo, ama inay ku jeesjeesaan oo nebiga iyo saxaabada ay ku sheegaan ciriweynaan, fulaynimo iyo waxyaabaha la midkii aan habbooneyn ee nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabada sifo iyo tilmaan aanu ahayn. marka dembiga noocaasiya lagu qabto, saxaabada qaarkood warkooda ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaadhsiiyaan, halkii dembiga ay ka toobad keeni lahaayeen oo ilaahay ay ka raali gelin lahaayeen, waxa ay dawada ka dhigayeen inay ku dhacaan dembi kale, dembigaa kale oo kii hore ugu biira, ka horena dawo aanu noqon ahayn. ilaahay bay ku dhaaranayn iyagoo been sheegaya. yaxlifuuna billaahi lakum, magacay ilaahay bay idinku dhaaranayaan haddaad mu'miniinta tihiin. waxay ka dhaaranayaan wixii xaqiiqatan ay sameeyeen oo ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay inay sameeyeen. maxay u dhaaranayaan? inay ilaahay raalli geliyaan maya, liyurduukum, waa si ay idinka idin raalli geliyaan. hadday caqli leeyihiinna arrinka la gudbooni kaama ahayn. arrinka la gudbooni muxuu ahaa? ilaahay inay raalli geliyaan, rasuulka calayh salatu wasalaam inay raalli geliyaan. wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa xaq u leh raalli gelin haddii ay mu'miniin yihiin. aayaddani waxayna bartay ana alxirsa calaa irdaa'i innaas walow bisakhat illaah min sifaati lmunaafiqiin. dadaalka qofku uu ku dadaalo dadka inuu raalli geliyo, haba ahaado waxa uu ku raalli gelinaya wuxuu ilaahay kaga cadhaysiinayo oo aa dembi ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeynaya, in arrinkaasi uu ka mid yahay sifaadka iyo dhaqanka munaafiqiinta. oo qof mu'min ah oo iimaanku u dhamaystiran yahay sidaa aanu samayn. waa ka ilaahay yidhi wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. allah iyo rasuulkiisa xaq u leh inay raalli geliyaan hadday mu'miniin yihiin. macnuhu waa maxay? mu'minku waxa iimaankiisu uu faraya oo sifo u ah in raaligelinta ilaahay subxaana wa tacaala iyo raaligelinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka horeysiiyo cid walba raaligelintooda. raaligelinta ilaahay iyo rasuulkaa ka horeysa raaligelinta madaxda, raaligelinta waalidka, raaligelinta macalimka, raaligelinta qofka kaa weyn, raaligelinta cid kastoo aad jeceshahay, raaligelinta cid kasta oo dan iyo muraadu kaaga xidhan yahay. ilahay inaad raalli gelisaa raaligelintooda ka horeysa. iimaankuna saasuu ku faraya. haddaad aragto qof dadka ku raali gelinaya wuxuu ilaahay kaga cadhaysiinayo oo dembi ah, qofkaasi iimaan baan qalbigiisa ku jirin, ama iimaanka qalbigiisa ku jira ayaa daciifa oo aada u taag daran, oo awooddiisu aanay gaadhsiisnayn inuu qofka ka celiyo xumaanta iyo dembiga intaasi leeg. labadubana nifaaq weeye. iimaan la-aantuna waa nifaaq. iimaanka qofka oo daciifaana waa nooc munaafiqnimada ka mid a. yaanay noqonba munaafiqnimadii weyneyd ee gaalnimada ahayd ee diinta lagaga baxay. qofku inuu sidaa yeelaa waxay astaan u tahay iimaan la-aan ama iimaan yaraan. arrinka abaalmarintiisuna waa maxay?
horta arrinkaasi waa dembi weyn, waa mushaaqaatu lilaahi walirasuulih, waa qof ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisii ka soo horjeestay, ilaahayna uu la qiimo yaraaday, rasuulkuna uu la qiimo yaraaday. bani aadamka uu ku raali gelinaya cadhada ilaahay iyo caasiyitaanka nebi maxamed calayh isalaatu wasalaamna ay la weynaadeen, ama muraadka uu ka leeyahay baa la weynaaday. arrinka noocaasiina waa arrin ciqaab weyn uu ka dhalanayo. ilaahay subxaana watacaala waa ka yidhi alam yaclamuu anahu man yuxaadid illaha warasuulah faana lahu naara jahannama khaalida fiiha dalika alkhizyu alcadiim. oo miyaanay ogeyn kuwa sidaa yeelaya qofka ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafa oo ka soo horjeesta in abaalmarintiisu ay tahay naarta jahannama oo weliba uu ku waarayo. dalika alkhizyu alcadiim buuhi ilaahay subxana watacaala, inuu qofku jahannamo galo uu ku waaro aanu kaba soo bixin ama muddo dheer uu ku jiraa, waa hoogii weynaa weeye. aladi laa khizya ashnaca walaa afdaca minhu, waa hoogga iyo jabka mid ka weyn oo ka foolxumi haba yaraatee aanu jirin. waa maxay hoogga iyo jabka ka weyn? qofku inuu waayo naciimkii ilaahay ee joogtada ahaa, oo waxa u xaasilayna uu noqdo ee abaalmarintiisu ay noqotay alcadaab aljaxiim, cadaabka darana wax burburiya, wax halaaga ee wax guba. taasi waa aakhiro ciqaabkiisa, qofka dada ku raali geliya wuxuu ilaahay kaga cadhaysiinayo, nebi maxamedna calayh isalatu wasalaam ku khilaafayo. adduunyada inta la joogo yucaamiluhu llahu binaqiidi qasdihi, ilaahay subxaana watacaala qofka wuxuu ku abaal marinaya wuxuu doonayey kasoo horjeedkiisa, wuxuu ilaahay uga cadhaysiiyey si uu dad u raali geliyo, ujeeddo uu ka leeyahayna u gaadho. ilaahay subxaana watacaala arrinka wuxuu ka dhigayaa taa cagsigeeda. kuwa islahaa raali geli ayuu quluubtooda ilaahay nacayb iyo cadho u gelinaya. hadduu ilaahay qofku raali geliyo, walow dadka oo dhami ha u cadhoodaan marka hore, ilaahay baa raalli ka noqonaya. qofka ilaahay raalli uu ka noqdana, ilaahay baa dadka quluubtooda raalli ahaansho u gelinaya, walow haba muujistaan inay necab yihin, inay u cadhaysan yihin. xaqiiqatan xaaladiisu inay wanaagsan tahay qalbiga ayay ka qirsan yihiin. wuxu uhi nabigeenu calayh الsalaatu wasalaam kama fi lxadiidi الصaxiix man iltamasa rida اllahi bisakhaط الnaas radya allahu canhu waarda canhu الnaas. qofka yoolkiisa iyo hadafkiisa uu noqdo inuu ilaahay raali geliyo, raalli ahaanshaa ilaahay doonaya, walow dadku taa uguba cadhoodaan be radya allahu canh, ilaahay baa raalli ka noqda. wa ardaa canhu الnaas, dadkana ilaahay wuxuu ka dhigaa kuwa raalli ka ah. oo laga yaabaa dadka qaarkood inay caayayaan ama la dagaalamayaan ama, laakiin fii xaqiiqati اlamri inuu wanaagsan yahe uu saxsan yahe qalbigooda ka qirsan yihin, oo ilaahay baa qalbigooda arrinka noocaasiya geliyey, iyagoo iyagu isdiidsiinaya oo inay dafiraan isku dayaaya. bal waxaad dhegaysataa taa ka soo horjeedkeeda, waman iltamasa rida الnaasi bisakhaط illah sakita allahu calayhi waaskata calayhi الnaas. qofka dadka raalli ahaanshahooda doona, dadku inay raalli ka noqdaan buu doonaya, wuxuu ku hadlayaa hadallo uu iyaga ku raali gelinayo, wuxuu ku dhaqaaqaya waxyaaba iyaga uu ku raali gelinayo, ama ficil ha noqdo ilaahay uu xaaraantimeeyey, ama wuxuu ilaahay isaga ku waajibiyey buu ka tegaya irdaءa lahum, si uu iyaga u raali geliyo. siduu xaalkiisu noqonaya? sakita allahu calayh, ilaahay baa u cadhoonaya, ila wuxuu sameeyey wuxuu ilaahay ka cadhoonaye. wa askata calayhi الnaas, dadkana ilaahay subxaana watacaala quluubtooda cadh u gelinaya. ilaahay subxaana watacaala wuxuu doonaya waxaan ahayn ayuu dadka xaggoodana kaga keenaya. idan ilaahay baa xaq u leh oo mudan in la raali geliyo. ilaahay markaad raali geliso, ilaahay khalqigana ka dhigaya kuwa raalli kaa noqda. khalqiga quluubtoodu ilaahay bay gacanta ugu jirta, siduu doonaabuu ilaahay u rogaa. qof aanu ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa jacayl iyo raalli ahaansho aanu kuu gelin, weligii ku jeclaan ma, weligii raalli kaa noqon maayo. waxaad doonaysidba samee. qof ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa raalli ahaansho uu kuu geliyeyna
weligii ku nici maayo kuna cadhoon maayo idan arrimuhu xagga ilaahay bay ku maqan yihiin raalli ahaanshaha dadka iyo waxa aad doonaysa inaad ka hesho xagga ilaahay ka baadi doon xaggooda ha ka baadi doonin waa makhluuqaad nabigu calayhi الsalaatu wasalaam mar kale wuxuu uhi man arda allaha bisakhaط الnaas kafaahu اllah qofka ilaahay raali geliya waxa ilaahay uu ku raali gelinaya haba noqdo waxay dadu ku nacayaan ay ugu cadhoonayaan tawxiid buu ilaahay ku raali geliyey dad baa shirki doonaya sunna iyo nebi maxamed in lagu daydo ilaahay ku raali geliyey dad baa bidcada jecel oo sunnaha ku nacaya wuxuu ilaahay ku raali geliyey طaaca ilaahay inuu adeeco u hoggaansamo dad baa taa ku nacaya oo iyagu macsiyada jecel kafaahu llah ilaahay baa kuwaa kaga filaanaya shirqoolkooda xadhig maleegooda fadeexadayntooda ceebeyntoodu meel gaadhi mayso qof ilaahay ilaashanaya cidna ma gaadhi karto waman askhط allaha birida الnaas wakalahu llahu ilى الnaas qofka ilaahay ka cadhaysiiye kaga cadhaysiiye wuxuu dada ku raali gelinaayo ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku idhaha dadku waxa kuu taraan soomaad samayn waxaan kuu diiday si aad dadka u raali geliso dadku waxa kuu taraanoo ilaahay awoodda dadka ayuu tusiyaa in badan bay dhacdaa qofku haybadaysi dadka uu ka haybadaysanayaa inuu sababo xaq inuu sheegi waayo uu garanayo xaqa uu ka aamuso isagoo dada ka haybadaysanaya wanaag inuu fari waayo uu arkay inay ka tegeen xumaan inuu ka reebi waayo u arkay inay samaynayaan markhaati ama marag ay ku waajibtay inuu furo inuu furi waayo isagoo lema hebel baad ku markhaati furi doonta waa hebel uu ka haybadaysanaya amadani ay kaga xidhan tahay nebi maxamed calayhi الsalaatu wasalaam arrinka noocaasiya waa inagala teliyo wuxuu yihi sida tirmidi uu wariyey can abi saciid laa yamnacana rajula haybat الnaas an yaquula bxaqi ida calimahu aw shahidahu aw samicahu nina yaanu u diidin haybadaysiga dadka uu ka haybadaysanaya dadku inay yihin dad haybad leh inay yihiin madax inay yihiin maalqabeen inay yihiin culimo hadday doonaan ducaad inay yihiin qofna xaqa kama weyna qof walba xaqa waa loo sheegaya wuxuu ku khaldayana waa loo sheegaya isagaanay dantiisa tahay ka haybadaysiga dadku yaanu u diidin xaqa inuu yidhaahdo oo uu sheego mar hadduu xaqii garanayo ama goobjoog buu ahaayo arrinkaa markhaati buu ka ahaa ama xaqii wuu maqlayo xaqu maqal buu kusoo gaadhay oo dad looga qaateen ayaa u sheegay ha sheega xaqa haybadda dadku ay leeyahaanay u diidin xaqa inuu sheego waayo xaqa xaaladda in la sheego raaligelinta ilaahay baa ku jirta iyagu haba cadhoodaanbe in xaqa laga aamuso la sheegi waayana ka cadhaysiinta ilaahay baa ku jirta iyagu raalliba ha ku noqdaanbe wallahu subxaana watacaala aclam qaala nabiyu calayh الsalaatu wasalaam laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato faral iyo sunnaba ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto aad ka goysaa inay kuu fududaato carabkaaga xuska ilaahay ha ka qoyanaado macnaa kun muktira min dikr illah waxaad noqotaa qof farabadinaya ilaahay subxana watacaala xuskiisa asal llah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina waan yakfira lana waliaabaa'ina umahaatina وللمسلمين والمسلمات وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا